وريو نيكا محمد أبي بهرت سباب محمد أبي جبيد إني جبيد دري تركي أبي ورا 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 أبي راح عايز سير راح ورا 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 ما هو مسوي لنا ما هو صحنا نوي نوضي أنا وقت هاي لمرك هتلاه هو ووو أبي راح يتعد قاعدو يا رنت هالسارين ولكن ماها قاب خلاص يا صديق وحلاور دليله وحلاش يا جرته مرك هني وكايل من الوقت نادي نادر كاي يا أبي باتلاه هو كم كنا شيء تقدر مال بيت مقارن سانو قبيل ما نبي الوقت مرك هالك هاي شو قاعدين السيدة كلا ركتي سي كوني كوسدي سون عبر صدوق ها واهلا الله هذا تمبرك أيوك عيب وقتي لأنه في إسبان وقتي لكن على حال محمد أمد إلى هاي ما نشي دوود بورمي بالوقت كوره تذكر هذا واصرك عين نمك والوجه هيلي والوقتي لكن دوم حسبي وأنك هو المتقان عينه إنه كون نقصد قبل كيدنا يا تذكر يا ترى كون وحلي يا ربي كوره تينا مد يكذب ما ندوب وجه وحلي محمد ورس ولا قاعد كوان وحجرب وشاجي هنتو شاجي رتو شغله وحول ما كان قد خايسته اس انا انا كحو نقنا ابو دالمين ددكيغي حسوقي ددكيغي لاي وحنا لا مقيبسن مركا محمد سوو ساي نيمكن مسن يحي ونيمكن واخ لا قيبسنيا ونيمكن لا شقيسنيا وركيس وليغ مو عادين كود درك واخ بودا منافق بد ودايم وقتي صراحه فاطمه مركا اني ميدن وسنيا يو تكري اودل وحنا لاي هدا ميد اجوكتان با هورتا مركا واخ دعانو يينا قيريس كول ايمان قرش عاد oo ballaaran oo dadkan iyo dalka lagu badbaadinayo in meesha la keenay moqti kode minna waa iga dardaarano nimankan xamar jooga ee dowladda Soomaaliya la leeyahay ilmaha yar yaalo nimanka waxba inama soo wadaan gobolkeenan awdal waxba uma qaban midba waxa uu qaban ma ku shee awdal isteed ba xamar tagay maxay kala kumna soo saari ba hadlo wax xiraan awdal ma waaqaan ba awdal isteed da sheegisan warba ma hayba kode markaan waxaan aaminsanaynaa waana bugcadeena si awdal ila gibil waxa inuu geyso ay Soomaali wax kula qaybsano weysan hay deetina xuduudda soo xirno maamulka gaar ah samaysano weynu karnaa geybursi ama dad kare ah oo ay karaan meesha kalsooni baa loo baahan dadku hadii ma taqaana isku kalsoonaadaan wax qabsadaan waxba qaban karaan gobol ka dhana awdalna anuu waxaan aaminsanahay ma taqaana aniga badan military aan la sheekeysto moqta ciidda taas waa sir weeyaan laakiin waxa lagu hay gibiga dhanba afar guuta ku filan yaa iyadoona wallahi dacaawo ama xal u jira deer aan hirdi gobolka dhan gacad lagu qaraa koode marka ilaa aan salaamaya ani ma ta meesha ugu horeysa ka hadlo moqti waa digisanay hoos ay jooga oo awl maxaad u hadlayaan waa xuquuq badan og baabatay maxaa ku aaminsan yaa hada shuruud taaglaa waa awl baan ku moodo wani waxba arimo sana oo taqaana laakiin da hawla siyaabo kale ugu diin koode twitter laga hadlo maaha laakiin hadda meelo badan ba channel problem ba jira war halo badan ba lahayd hadiyad ha code laakiin ha shaqo haysta biilow yar oo sii wad dadku way baraari go doonaan warkaagu meel fog bu gaari doona waana wada joogna insha Allah ya mar wax sa taa walaay sudu anuu sanqal baa la socda salaamana ma gaxro walaal sida codka igu soo noqon ador haadi ah waa maasanta nabiilow sanqal baa la socda meel waxaan jooga buuq badan waxaan kugu raacsanahay afrika waxaan kaga naalnaa gobolka awdal afrika waxa kaga taala soomaaliya kaga taala soomaaliyana waxa ka shaqeeymaha diblomaasiyad maaha walaalo waxaan rabaa isi maaha magarata siyaasad soomaaliya waxa ka socda waxa weeye ninkiigu qoriga iyo baasuuka wata inuu cadkiisa khasab ku goosto oo waxba isma siiyo soomaaliya waxa la ixtiraamaa ka jirriga ah aqoonyahankana lama ixtiraamo nabiilo ciriga la ixtiraama ka maxaladaha mooryaanka la ixtiraama ka baasuukaha wata la ixtiraama siyaasad Soomaali wax isku ma siiyo waxba la goostaa laakiin anigu taasan ku raacsanay nabiir markii uu taa hadlaysay waxaan kala soo jeedinahay waxaan arkay maalintii dhawayto uu Imaani Abiib gobolka Awdal kumanaanka kun isii loo soo dhaway maanta waa inay ka dhidhiyaan dhalinyartaasi soo Abiib meesha soo dhawaynin oo soo hiil uma hene maanta Abiib waa xiran yahay السلام باهرتي وين ده هيل يهوبا كوغرب ساغان انا كوغرب ساغان وانا كوغر احسن رقي دي جري سام قيب سيما ربنايو سومال لما واخ لا قيبسناي او ريد اودنها ما هي مانت وافرا كوتريسكي ميد اما لبا هلكن ريد جوجير وين وانا نغنا بس قريبا يعني انا يو مردومنا يعني عبد الرحمن هو خريه دومشي كوتلا عبد الرحمن يرك كلا نقانو ووليبا مغرتي مغعي امر ربينا شيغه ووليبا رق با وين كوجرا دحاي مغرتي سام قيب سيما ربنا waad garanaysaa nabiin oo mar ramayn magac sheega maayad tahay maayad maanta
ماي احنا قصوا قبل قبلين يا ورالا يارو غير أفضل ماشي المرة السيد SSC وصومرت أدوال بوس وشبه حبي سنة وصومرت أنا كوسكدة هي واحد أركي سعره يارو لقيح السنتر يو أنت الله يحلي عدو بس عمل لقيح عدو لقيه سما قرأت من ديرة ما أنت نواد أركت SSC كان تودي يا كل كواي كل لح بقوله كيلومتر بكت ليان قبل أفضل خيرات كي سواد نكون فلان تاعي إرساقد إله عبد هي إرساقد الصومالي لاني أسلم إذن ما هسه إذن كهسه كم حنا كوسوا قبل قبلنا هذا الكيجة محاوية حرية القول كا ويلك أسلم سقو هرقيسة شوغا أو وزير أما مقرد أقاسمة أما حلبانة وهاد إيه هبين أولي هاي وحا إلاهي دارود با إلاهي وحا إلاهي مقرد دولد دي فقشتا إلاهي وحا إلاهي وصن حبيبنا سو هذا القاضي كارين إد الله يساي دكيسي واما هي حرية القول كا حلبان كاس هرقيسة شوغا السينة هي حرية القول إنو دوسيات برا إلاهي أو فقش با إلاهي أو دارود با إلاهي أبيبنا أوسن كدحديه كرين إن مقرته إن حريت القول كاسي أوسن مقرته إن أن لسين كرين ومقرته إن وأجرانه وهدور نهنا إسن هم بعدك يجلس وسديت بقى بعد نور ساعة لقولي حبس قالوا تحابي وكوس علينا بيرو إن كل بعدين تنو حنوم رانا يا يرجعين إيو إن شدال بيوت هاي شدال بيوت هاي أو دوست يرى النقطة كم بنشوفها كنف بنتورة يا يرى نبيرو وكوس على ما سنت واي واحد لا سنت هقولها وأنا أقول لك أن أبو عبد الرحمن أبو عبد الرحمن كان أبو عبد الرحمن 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 demayr kiya waafkii sa ka sheeganay war waan isku dirana ma aha xaqiiqadan u qaadan lahayd lama oran karo moqti waan soo kala niqaam baa lagu dhex joogaa twitterka niqaamka iska fura walaalayaalo liman tolayno nahay kale si xay iyo xor u hadla aragtida ugu dhisteen aamina war qof nool badno qona sa marka qadiyadaada aamito xitaa kan isaaqeen saysan aragtida la isku hayo xitaa ku soo ayaa ku karaameynaya soo dhaweynaya laakiin qacmaha hoos horso wasiirada noo kordhi xildhibaanada noo kordhi waay ad marka horeba laba reer oo wax isku darsaday hadii la yahay waay adu oranaysa wax noo kordhi walaalayaalow laba reerna la mideen war aqliyada saliimka aqligu hayna shaqeeyo maanta kale in aan space inta soo furtaan ad tirahadaan bay ahay saddex lahayba muuse biixi baan xiranaa buur ma jooga oo noo afduubana hadii afri loo atan saacadood la soo deen waay meey xiniyaha si markaa hodanay xiniyaha ma ahay bal soo dhow rag xiniyaha ma ahay naadeero أنا waxa weeyaan waa wax marka dhinac la eego shidaal u noqday halginka awdal state of somalia in dhalinyaro badan oo aaminsan meeshan inay wax ka okaleeyeen ayaa indhaha u furmaya indhaha yani furanaya marka maxamed abiib isagoo tulki u soo baxeen dadkiisa u soo baxeen ayuu inkastoo qalad geystay uu yidhi maxay hay'adaha somaliland ha noolaato dhalinyaradii oo shucuureysan oo runtii calankii ka timiday wax calanaba soo qaadan weeyday meeshii soo buuxisay soo camirtay waliba boorama may soo wada bixin maalinta waxa la yiri xaafad kaliya oo Cali Black la yiraahdo ayaa maad aragtay soo baxday still lama soo wada bixin marka waxa weeyaan ninka sidaa loogu soo baxay ee la sharfay ee la qiimeeyay ayaa wuxuu hoos gashaday sheeko yaro campaigna si kastaba ha noqoto waxa weeyaan hadana dad buu ka dhashay dadkiisii way ka damqalayaan xarigiisa aan fikirkan awdal state-na waxa weeyaan dadkaygu inay wax noqdaan even ka maanta halka wax ka dayeya ee maxamed abiib iyo qaar kale ay ka mid yihiin ayaa waxa la rabnaa waxan ay u hanqaltaagayaan wax ka weyn baan la rabnaa marka inaan ka aamusno anigu qalad baan u arkaa ragii deedhuumanay Cabdiraxmaan kow ka ahaa inaad erkay Cabdiraxmaan ninkan maad aragtay kabaha u sida SNM-ta kolley anonymous baad igu dhageysanaysaa waad joogtaa kama maqlin meesha waxaan kula xiniyaha gafuul maanta maalintii waxay taagan tahay aad xiniyaha fuuli lahayd raganimadaada muujin awdal in badan bay maad aragtay dawladda Soomaaliya qofkii hadlaya maamo saleeban buu ahaa
وحبنا مية علين رمتي وحويان سياسته سيدا بوا حويان وقشن صومالي ما توحب مية علين ما قرتي إن صومالي لا نوحن للي حي يعلن كأود الاستغناء والله بس من ويان وحين داريهين صدق هي صوت صناعي لفحم بارسنايان أين داريهين أي لفأي يلا فجيل يلا فما درتي حوله أي حد قبر ككوستين أين داريهين صدق هي صوت صناعي أو يين أين داريهين صدق هي صوت صناعي أي توأو عيان يقولون عيان أي لهايان وانا للاي أنت أين داريهين ما أنت ملكا قنصي هاي مشفتو هذا بعود الاستاذ اللي هو قنصي هو صومالي كدقي على كاجي قادنا يا oo lagu garanayay inad gobolada wqooyi Soomaaliyeena tahay iyaga inaan wax dheer nahay baan aaminsanahay iyagu waxay noo arkaan frank state waxba ma tihiin waxba ma taraysaan laakiin anuu waxaan aaminsanahay calankayga awdal state inuu ka darajo sareeyo koogan yare marada Iran iyo madaxtii Italia iyo loo kala garan waayay sitaan inuu ka darajo sareeyo buluugii astaantii ee Soomaalinimadu ay ku xardhan tahay xidigtaydi iyo bishii saldanada adal igu dul taalo كابا كتيمة برا برورتا يلا فقودشة وحالي لها مكا برورتا يلا فقودشة دائن برانب برورتا يلا فقالين كهالا ديغو برورتا وحي كليهين قار رير اوضالا كويمان اي وحي كوردان ايان محاد لع على علي ساوا عيبي وار اياقو سوكو صدح يسودن سنة علي علي صدح يسودن سنة رج ايا دومر اي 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 استيل وي اي ايان سلدان بهابين دو ويسبيس كو اي اي اولا ها هارتيو دقال مكرينيها نسو wuxuu ka fikirayaa ilaahay mar uu kursiga kugu simo kursigi habaarka qabay ee 37 sano la iga dhaartay ilaahay uu mar aan ku fadhiistaa wuxuu doonayaa shacab uu xukumo doonayaa of course wuxuu doonayaa gada kursi iyo harti iyo ciise iyo dad meesha uu atoorayo doonayaa sidoo muusaba ugu soo atoorinayay ayuu rabaa isaguna inuu halkii ma aragtay ka sii wado marka reerkan tolkaya ee qaarkood imika ay u ololeynayaan kulmiyo iyo wadani استيل وان السويدية عقل يقول هالكم كجتشرو ما كل مية هري ما وضني با هري بدأ هذه مركا اللي يقولوا وان إبسنية أو أنا جو إساقة أيها وحن كل سنية أقانسي إيوه لبع دفاع أو إتوبيان كو كينيا إتوبيو عدو جاجا كوباجة مركا درار أو ضلت هاي إتوبيو أو كأو سجالية تبان أجاز أو كصوت في رنتي أي دجال كل تشرين أيو كو كينيا يعني عدو تنما أنت كبدن أو ما ترر أو ضل الله لك عيو يعني ما أركيو dadkan marka ay indhaha isqabanayay indhaha koolada ku soo dhajisanaya still wallahi xalay waxaan arkay Adeer Axmed oo leh Soomaaliland baan ahay Adeer Axmedna halka fariin baan uga dirayaa Adeer Cimri baa taagan tahay Ilaahay horta caafimaad ku siiyo waad xanuunsanayd operation baad gashay operation kaagi waad ku guuleysatay Ilaahay caafimaad ha kuugu biiriyo laakiin anaga inaad na machara hababiso oo adoo maanta Cimri taagan oo yiri soo awdal state baan u soo ololeynayo dhowr iyo toban sano inaad sadan li isbedesho taa adeer ma lacag baad qaadatay ma anaga na iibineysa ma masiirka yagi ma mustaqbalka yagi ma inaan kaaga mustaqbalkiisa adeer ayaad lacag siisatay kolay anigu halkaana waan kaala hadlayaa personalna waan ku soo wacayaa oo waxaan doonayaa inaan ogaado garaadkaagi adeer iyo qadiyadii aad xambaarsanayd sida aad ayar ugu dhigtay baan rabaa inaan ogaado waaya hadii maanta xitaa Soomaaliya aniga waxba ii oolin waxaan aaminsanahay inaan dhisan karo dadkayga iyo dawladdeena inaan maamulkayga sameysan karaan ogahay waxaan ogahay dadkaygu hadii kamida isnaadaan qadiyadan in maad aragtayda kadahayga la furan karo oo maad aragtay la cuni karo khayraadka iyo waxa dhex yaalaan ogahay marka reer awdal mid baan oranayaa Soomaali Maxamedna mid baan oranayaa Soomaali horta dhalisheed aad bay noo qabatay anoo inkastoo Soomaalideena kale u joojin laakiin reerkan ee la qararay sawirka Muuse iyo 40 arday ee u soo baxday duplicate ka lagu sameeyay safkan labadan saf ee maad aragtay la dheereeyay waxba hal la ararina gada bursi waxa weeyaan kuwa aadaminsan tiin inay faqashi aniga markaa gada bursi aragto faqash baad ii aaminsan tahay luqadad fog baad ii haysa waxa maad aragtay ee damcaan inay idin ka dhaadhiciyaan dirbaanahay gada bursi 1991 markuu ciise iyo maad aragtay Isaaq labada dhinac ka soo weerarayay adigu ma dirbaadahay ma oromaadahay ma maxay ahayd ma Israa'iili baad ahayd ma waxa la idinku dayaa oo la idin adeegsadaa hadba waxa yar ee jeebka kula soo baxaan ee iyaga anfacaya yaa la idin adeegsadaa no manihiin anagu dad waxa loo adeegsado waxa weeyaan sheekhiini aad oran jirteen wuxuu ka yimiday waa reer waxa nahay Quraysh baan nahay oo nabigaan galnaa aad oran jirteen ayaa ka soo tagteen oo waxa tiraadeen dirbaan nahay dirtiiba ka ararteen oo waxa tiraadeen urur baan nahay urur Soomaali
idinkoo inta ya waxa tidhaahdan dawlad Soomaaliyeed baan la dagaalamay oo dawlad baan awood baanahay awooda inaan ka yar 17 jirka ah ee dhul bahante ka soo xaajo qaatay ee 37 sano ah dawlad dhiseysay ama taasi ma awood ba is that awood no anuu waxaan aaminsanahay war hablaha reer awdal haday kacaan inay ka saari karaan waxan qashinka dhulka taas aanu aaminsanahay midna waa idin kala dardaarmaya nimankan wada afka masaxanaya ee siyaasadu waxa weeyaan waa inaad gurunta ka sheegtid siyaasadu waxa weeyaan politics ku waa been beenta in Twitter space ka markay dadku hadlayaan anuu waan qoslaa qof waliba wuxuu rabaa inuu academically u hadlo war goorman academically gaadnay soo nagan xabaalaha faganayna hello staying there sultan dawladu xabaalaha faganaysa maxaa academically laga hadlaa academically ma anaga gaadnay ba dawladeeni ba xabaalaha faganaysa dawladeeni ayaa maanta laga leeyahay haday badbaadinayso dhulka awdal inay calan inay soo saxiixdo awdal state way awooda ma doonayso dana gaaray wadata marka reer awdal inay u noqoto waxani dadaal ay ka qaataan ilaa dawladda ma aragtay inay cadaadis kaga jiraan oo ay ma aragtay indhaha furtaan oo ay janooga ka tashadaan baa looga baahan yahay ugaaskiini baa leeyahay meesha ma soo gali karo may dhacday Soomaali may dhicin reer lagu yiraahdo ugaaskiinu barta ma iman karo 19 ugaas buu ku aqtirsadaa Soomaali kama dhalin reer 19 ugaas ku aqtirsadaa adiga laakiin kii kuugu sumcada badnaa ee ma aragtay ee ku magaca ku xambaarsana ee awowka awow u soo halgamayay sida adigu waxu noqon lahayd ayaa lagu yiri net ma soo gali kartid halka marka ilmaade rayaalow dibaacada loo geysanayo dadkeena inaan ka hadalno oo la idinka dhigin ma aragtay ay war calaacalaysan 37 sanad la fasidateen oo still imika ayad calaacalaysan oo kabihiini inta la idin qaadsiyay 600 oo maxbuus laga haya waxaan arkayay suldaan oo mar dhaweyd leh awdal baanahay awdal maxaa ku tahay goormaad awdal noqotay ma kursi baan doonayaa ayad awdal ku noqotay ma kursi baan doonayaa yaa maxamed abiib dusha ku saaratay waxa laga yeeli maayo isaga iyo gada kursi baan kala nahay waxaynu kala helno ayad ma aragtay la arki doona tolkay maalinta ugu gacan qaado maalintaasaynu waxaynu kala calafku loo kala gooyo kala yeelan doona midna waa idin sheegayaa waxa la idin ku dhaceen kaad bay sitaan isaga naciib baa yaad wadatay yes isaga naciib baan wadanaa halkay aayad quraana kaga qoran tahay reer hebel jiclaada isoo dali noo soo qaada adigu markaad naciib soomaali la dhex timiday ee tiri daarood baa naciib haye haddaad Soomaaliland ila tahay daarood ilana oo siyaad barre markaad maqasho maxay hayday magaca aad qaloonaysid oo aniga igu haysato maxaad ila dagaalami weyday dawladda ila dagaalami weyday anigu taas kalgacayladaadii iyo walaaltinimadii iyo jacaylka aad iga sugeysaa iron no meesho ka yimid inaad hadalka waan dheereeyay maxamed abdu waxaan leeyahay dadkii Soomaanta ha u kacaan it's now or never mar hore jaalisay badan baa idin soo maray anuu baashan waxaan aaminsanaa maalintii laas caano tageen inuu awdalna dhinacan ka kacdo oo la gabagabeeyo laakiin dad anaga naga mida ayaa kaar dirahaneed loo dhiibo dirbaanahay laga yidiyo laga iibiyeyo odayaro hooley la yiraahdana looga soo dirayo ilaa jaamacadayadii amnigad la dhex fadhiisiyey oo shirifka ku dhex gooday iyo urur Soomaale iyo waxaan weligeenba maqal keda bursi Soomaaliga dhabta ah weeyaan waxa weeyaan awdal maalinta ay dhisanto waxaan aaminsanahay dawladahan iyo maamul goboleedyadan iyo waxa is wada haysta inaan anagu midayn karnaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay awdal state haday samaysanto inaan la walama taanoobi karno maakhir iyo SSC baan aaminsanahay oo awoodda waqooyi ka talisaa noqon karo kuwana afarta ugu yeedhi karo iyagu siday dadka ula dhaqmayeen loola dhaqmi karo that's what I believe marka maxamed abiib waxaan leeyahay waanu garab taaganahay isagoo iga fikir duwan waxaan qadiyadan u sitaa isaga iyo qaar kale inay wax ku noqdaan baan u sitaa qadiyadan waxaan u sitaa Soomaali markay kala tagtay aniguna tayada inaan yeesho dhulkayga gooni u goostaan sitaa uma sitaa ma aragtay kibir uma sitaa reer inaan ku xumeeyo laakiin haddaad u arkaysid reer Hebel baad naceb tahay yes waan ku necebahay inaad reer baad u maadsan tahay haa boqoradeedii hodan laay meel fiican baad dhigtay saxay oo nool oo xaqiiqooyinka ku salaysan baad ka hadashay hadalka hadal lagaagama daba darayaba anigu talun baan siin lahaa war meesha aad joogtaa waa geeska Afrika waa Afrika weeyaan saaxiibeyaad yaayo halgada buursi saddex qof oo isaaqa oo boor ma jooga afduuba kasoo duuba afar laanta saacadood maxaa baa lagu soo daayay dhaa very simple hadii kale sharci iyo waxaan jirin ka sheekeeyaa laba reer baatiin oo meel shooda deganay ninka waa la afduubtay waa la qafaashay
بحمدو مدح لو قلي دي كون بور مكل جوغا قفاشو فيديو كسو دوبو لا افر لا تصعد لا سو دايدا هدي لا ديده ولي بانو حلامسين يدي لا قف راس لا سو دينيا هدي كلا نقط تعال يا ريال وسو ذا تهريب وكندا يو مريكان كايو ميلها الشروع ذا يشرع وكشقيان سكي ماده هذا الشرع وكشقيان سان هلكا هل سكي ماده او الشرع كو دفاعي او عيدك عنصريني او يدو لغا تربدين هاي كي كايغا سو ري عبد اسكو صف جلسان كالايا سو تهريب ولا لايا هدي كلا سدا سمايا غير با افطوب طيرر وين سكن ريركي سو ان سو افطوب تان وي ها انو تاسنا ميسني كما لبا لباينايو ونظام كا جيس كافركا لغا دقمووي هدي كلا ويلي غاي الله قف بريو تمو رير اديكا كولميدا بريو بان نقونس فور ايفر ساسادور هانسا انا لو سو دايو ولا لايال شرعي كا هل لايلاليو sharciigu hal ku jira sharciigu ma sharci musabbihi ay ku dhaqmaan inay ka jabhada argagaysadaan ku dhaqmaan walba waxa uu siinana guuleed guuleed oo soo dhow saaxib salaam aleekum abd salaam aleekum dadka masha ku jira oo baad maqleysiin waan baa ku baqlana si waan si waan aad baad u salaamtihiin aad baad u salaamtihiin waxa weey horta arinta maanta masha ka dhacday waa wax aad loo la yaabo aad loo la fajaco waxa weey Soomaaliland waxa weey reer ay isku imiday inay hayaan wax qaran la yiraahdo masha ma jiro wax dowlad la yiraahdo masha ma jirto wax nidaam la yiraahdo masha ma jiraan dad isku yimaadeen in bay xayeen markii la yiri war wax yahan wada yeelana saddan sanad dadka ay simriyeen amba samaran ha noqoto amba ciisa ha noqoto amba daaruf kale ha noqote dad waxay xayeen daba joogay dadkan kale oo way simriyeen wax la hayeen war wax isku darsan oo dowlad han sameysan waxna wax soconaya ma ahayn reer un baa waxan isku reer un baa waxan iska qaatay waxa wada sameysan oo un baa hay wixii way ka baxeen waxa weeyaan hadalkii ugu dambeeyay mar dhaweed uu ku dhawaaqay jaamac shabeed oo yiri wuxuu ka baxsanayay siraanyo saami qaybsiga baahay oo degaysan saaran malay oo degaysan sabar u malay markii ugu dambeeyay uu yiri saami qaybsiga uu ka baxsanayay siraanyo waa kii kaga tagay musabbixi musabbixina waa kii saani u baabiyay wixii oo dhan ee bari weeraray ee daaroodka halka ku laayay waxa weeyaan marka wax la yiraahdo waxa weeyaan Soomaaliland la wadaayay meesha ma jirto niki caaqalka hay'adii wad hadlaysay wad hadlayay wad maqlaysay ee lahaa waxa weyn Soomaaliland lama wada lahaa reerka isaaq ba iskale afkiisa uu ku yiri waxa weyn dadka kale dega haday daba socon waayaan waan kaga takhalusayna dadka oo dhan ba wada maqlay wala wada dhigisanay oo antaradka ku wada jirtaa marka waxa ninkaasi waa suldar idil oo waxa weyn inuu garxajis yahay oo malnaya marka waxa weyn dadkan way sacadeeyeen waxa weyn ma doonayaan wax la yiraahdaa ma qaybsi waxa weey saami qaybsi haday doonayaan waxay ka aqbal lahaayeen Cali Khaliif Galeeg iyo Axmed Ismaaciil Samad oo misajir ku dhawaaqay oo ay war saami qaybsi hala sabeeyo way diideen saami qaybsi de saami qaybsi haday diideen waxa loo garab joogay loo daba ordayo antaasi waan garan waayay cilmigaas daarood ku saxsay meesha uu ka tagay waxa way isku xareey meesha waxa weeyaan Samaroon iyo iyagii baa isku xareey de Samaroona waa kaasa loo jijiyay adarkiisii nin ku yiri war ma sinaanayno oo mid ma noqonayno daadiguna iska diid sareentiisa waxaa ku daba joojiyo ku daba dhigay iskaga tag meeshiisa oo dhukaagiiba ka weyn oo ka khayraad badan oo ka macdan badan oo bad waxa uu badiga ugu khayraad badan adigaba haysta wax weeyaan madaarkii buu ku diidan yahay wuxuu dikad buu ku diidan yahay waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan dikadihii caadiga ah garaash ay marayeen waa ka arkayseen boorama iyo wax weyn waa dhul iska jaban iyakiina waxa jooga dikada fiican boor weyn bay haysta wax walba way haysta marka wax weyn maxaa loo daba joogsanaya qof ku diidan ba qof diidan in wax weyn aad dad mid aad tiidin qof iska diidin maxaa loo daba joogsanaya marka war dad mid aan taano waxa weyn ilaahay ba aniga abuur adigana ilaahay ba ku abuuray de Soomaali waxa weyn waa taa dawladdii dhex naga burburtay marka dawladdii maxay burburtay Soomaaliland bay sameysteen dadkii awqooyi Soomaaliland tii waa lagu heshiin waayo reer ba wixii iska wada yeeshay wixii maadaama wixii la yeeshay warda anaka noo sameeyay awdul isteed umba imi meesha taana wax kale meesha ma jiraan wax kale meesha yaalay ma jiraan war awdul isteed noogu dhawaaqa caasimadooda Buurama waxa weyn marka salal awdal labadan gobol ha iska qaataan ilaa iyo waxa weeyaan gibiilay waxa weeyaan dhuka awdal state of Somalia ha lagaga dhawaaqo dawladdi ha sameystaan madaxweynihii iyo wixii oo baarlamaanka oo dhan ha sameystaan waxa weeyaan hadeed waxa weeyaan qofku haduu mar diiday in aad sinatin waxa weeyaan aan iska diisareentiisadii aadna diid sareentiisa waxa weeyaan dad waxa dad waxa tiidin qofsaad oo kala weeyaan sagaal bood bu ku dhashay daaduna xiniyahaaga fuul waxa tirada wariya wariga bax dhukay dhukayga ana iska le dhukaagina waa ka xuduudana noo jeex salaam aleekum marka waxa weeyaan isaga marka uu ku qasbanayaa inuu waxa weeyaan
ومامل قبلت نقطة يبقى كذا ربع ومامل قبلت ماش ما دولت بجرت ما دولت لا قوسية أم لا دولت لا قوسية ما سمال لا دولت لا قوسية نكاسو أقوسه كوي إلا هبل كورة حبد بوكو حبد بدك أقول لي إلا هذا هدو أقوس هل لها بالكورة سواء أقوس هاي اسم بدك يقول السنة يا هدو أقوس كوي إلا هنا حبد بدك أقول لي إلا مركا واحد وين وقت ما تبغى حل الجوع محمد أبينا واحد وين مركا هرو قدمي هركو كذا واقي لها ورد دولت واحد النهاي هدا سيد أخصاص من قبل سلوس من واي أو the state of Somalia الكوكور لها أمبير سومال لها نورات مركب وح إمك لكن سفي عم أقر يو قرن يا وح ليرا سومال لان إن ماشي الجرين وح وين سومال لان وح ليرا مجرتو دولنا ماها قرن ماها وأفر توجو سكوي مدي أو أسنا كسو هاري نكشلي وح وين لايي سمرانك سيد بقول يو إنك بدن بكدلي مجرد الدلق لورني ميك انت قف كدلي يا ما تقوله وكود ولدني يا أباها يا وقابل كود أنا ودلي يا أدقنا أدن إنه قن سايو وحن كسيو أقبل وحوي لحدا إنك بدن بهاستان لحدا إنك بدن يا كراسي كواستان وحوي برلمانك أنت كلام وحوي وصدق حتى ما الله يسمى ربنا يجيب هالك دستورك وحاسك قريه وحوي أنت وبدن بقول كي بس ديت أنا أدق قادو برلمانك بقول كي والله وطن ندك خلاصي عالم كلك لو واحد عيسو واحد ملا يحبد بولي يكون سد حيتهم صبرا يكون سد حيتهم بولي يارو ملا واحد كلاود اللحدة نيا ديرات نواح سكلا رير بشر ده عالمك وحسن عدالة سنة هالكل عارم كل وارد مركب يقولي إن قرن بارنا قرن مش مجرد دول ذي مجرد مركب واحد وين ما أنت قرقوه ها عباستان رسستو قصني ده هو نجح برسستان رسست يكتب يين نقول بواح وين قاعد يسوي حوجس لكو قاس كصاحب دان أو the state of Somalia كنا واقعا سدان هالو كلا بح والسلام عليكم ورحمة الله كبار كبار ها ما أصلاً تعرفون شيء هذه أنا سستم كم واحد لبا يعني وما حسي يوقاتين وحسي يوقاتين وما كم واحد لبا وقتين وحن وجه اللي وحوي لو حس كم مقضوي يعني الله أركيو لقائبي والقلاضي ويموتي تصارعان هذي كرين وذكر السنة اللي حمقسنا عندنا صدق حد كتر تانا صدق حد كتره هالشيء كي نشدها وخور أنت هالشيء كي تشوف يسات راهذا أنا وشان مقصين بنقلي هذا مقصين كلي يوم أتقش أرول علىه مقصين كان كريدي صبحية كأكلنا صبحية لبعض أرول عليه قبح مقصين كي قعدت معلوم والبعض قرطه طب تاوي موقتي تلك كذي بوسيا يلك يلك كذي تجي كله يقولوا يخي عيسى تلك عن وعين يقولوا أرنتي وأنا لا أركن إن مص بعي كوسيدين قصد حيسو تصنع واركن واركن خطر تجربتك ونقصتك arimo weyn ba hada socda beelaha gudaha bursiga ciise wadayaashooda dhaqanka hada muqdisho ba joogan isfahan weyn ba socda ee dhulka la dhaxlowreejinayo dabcan ciise qayb ay ku leeyahay ana arinta daawadan ma habo Djibouti oo saameynaysa dabcan meel kasta saameynaysa ki Djibouti u dhashay ayaa wax ku bartay ee dugsi oo iskuulada ka soo baxay jaamacadda Djibouti ayaa wuxuu aaminsan fikirka goonigoosadka cosplay tabiil buu ku aaminsan saaqleeyo بين كم شيء يعني يقول ريتش بوتية تبوت كل شيء سومال لان بهذا إيش سومال لان تل شيء ريتش بوتاتي تعلمان وحقوري جو سوق هذا يعني صار عين قن قصك سومال وحن ورقني وين ومال بموقته يموت مركا خطر بدن باتشرة خطرة هاسي ده كقارن الله ما بيا بابا وياه قبل كني أوض اللولية and نقالي يبغى لقلا تعلمي ده ككو ده كده لغاي ده كده سيلع بقاش بقصو تبيشري dadka deegaanka hadda kan way iska noolaayeen yaman bay saliiday iyo shidaalka laga soo daabulu jiray waxa albaabada loo laa dhaqaale ahaan baa dadka xitaa loo dagaalamay marka arimaha waxa ka bixi karaya dad xal iyo qable luqada lagu hadlayo afrikaan aya qaan un baa ka hadl karay waayo ka abtiga loo yahay ee xagga kale ka soo jeeda waadan abdi ciid la weeyaa ninka la yiraahay qeyliin aad aragtay mooyaan baabar bukur baa dhalay maxaa xasa dhalay dee samaro waxba iska ma tiri hadii habeen baa waxa ayaa moot wuxuu doono ka sheegaa laakiin ka xaq kale ka soo jeeday ee la dhalay iyagu ay dhaleen ee samaro wiligiisa qaxo kuma sheegay waraa nabiilo aqoon yahay sida ها ما موسى يقول فش غيري يا هذا سيد الله يشوف ها بقول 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 بقول
ciisaha halkaa joogay galay bulshada joogay isku dira hadalkaan nabiil cali hadalkaan meel ku qorto waxaad oran doontaan warka halku nabiil ka keenay qof baa la doonayay in meesha lagu dilo kabacdina la yiraahdo reerahaas ay iska leeyahay kabacdi maxaa la rabaa ma taqaanaa dagaal baa gobolka awdal ka dhacayo ka socda inuu dhaho doorasho suurtagal ma aha ciidamada Ethiopia aanu gurbadaha lay keeno xeebihii baa lagu soo duulay halkii ma ilaalin karno argagixisooyin iyo balaayo iyo qabiilaha isleynayo raa wallahi wallahi safarkan ku jira waa safarka ceer gaabo kale ceer gaabo mar ka soo bixin bay bilaabantay baashada moogidi tabtaas oo safarkan uu la mid yahay beelaha walaalaha ciise iyo gada bursi ee halkaa wada degan waanu la hadalnay anagu waanu u sheegnay in arintaas jirto in la islaaliyo especially dadka seelac jooga arintan ku baraarugsanaadaan farintaydana qaada gaadsiiya cid kasto oo aragtaan oo reer ay ka soo jeeda deegaanka jooga anagu intaan la hadli karay ilaa shalay whatsappkan ugu jiray ilaa loo yacdaan la hadli hawshaasaa jirtay hal islaaliyo baan lahaa niman gaara oo arintan lacag ku soo qaatay oo ciidanka Soomaaliland ku jira muuse uu soo diyaariyay arintan haa doorasho ma rabaa ninkani meeshan uu sii fadhiya cid wax uu iskaga tirinayaa ma jirto waana khatar aad u weyn arintan wada dadka kala shaqeynayna waanu ognahay mar gaar aynu sheegi doonaa marka waxaanu soo baxaan laakiin inta briefing kan baa la sii siinayaa inaad ka digtoonaataan waxaad ku darsan kontan boqol ciidan iyo laba socdo waar labaatan wax loo wataa wuxuu wataa fargaadi buu wataa ciidanka maayinka inta laga dhigo oo fadhigis lagu sameeyo isaga laftiisa maa la xiro inta xal dhabaanka xaaladdiisa maabasha de ma waxa ilaahay muu inaga meesha inaan anagu tagno labaatan qof weliba gudihiibuu meeshii gudihiibuu ku jira gadabuursiga moogtahay maalimahan oo kale TV-na lama soo istaago lama calaacalo saddex taleefan baa la diraa afar qof baa la qafaashaa very simple lacag baa la qabay dadkiisa wax laga maamulo hadii sharciga hal la ilaali sharciga muuso sharci ma jiro waana daa dibadiisa taleefan ka dirto saddex la soo qafaasho weliba social media laga soo duubo saacad loo qabto weliba gawaaridan hargeysa ka baxay Jabuuti taga ma aragtay saasay nabad kaga dhex marayaan ma gawaarida xitaa qaadatana qafaalatay war lacag baan u halka aan waxa oran la lacag baa halkaas aydi ugu dhow soo jaamacad kamaad soo bixino xayiraan ma jiro meel aad qabatay ma waayay adeerta wadada Jabuuti iska dhaa intaad gasho xitaa qori iska daay dhangad baad kala wareegi kartaa gawaaridii dadka xasaaran dahabka ka furta dadka gawaarida ka dhaca buuraha ku noqda wallahi billahi todoba cishaad ku taajira saad milyaneer ku noqonas xabaa maanta waan guursanayay hee way mise jir waan fajar jir ninaanu saaxiibnay ma guursanay suuriis oo iibuu koornay isagu buur ma jooga ma 40 years shil lama hayo war suudna lagu iibin maayo shaahna lagu shubi maayo doqoyo doqon ku dhalay orod buuraha galo nimcadaadan iyo dahabkan la quranay dadka quranaya dhaxdo kala waxaaga dhaxso oo dhulkaaga dhaxso oo dadkaaga la qayb ka noqo oo hal la yiraa halka rag baa ku jira lama mari karo maxaan bixinaa maanta $1,000 wadada Jabuuti hargeysa isku xidha lagu maro gaadhigii baa inuu $200 bixiyo ilaa dhulku uu badan yahay uu dheer yahay halka la hal maciidan dhulkaas oo dhan ilaaliya la keenin karaa lama keenin karo you have to touch ilbaad noqon samukt ka kuntiidana gaadhiga kale wareeg madaxa ka go gaadhiga kurki intaad ka jirto qori saaro habeenba buur saaxo maalintiina soo daad deguma garad waashan iyo wadni Europe tan iyo dhulka ay joogno marka kaba iska tagna halkaas lacag nagu dhow cabdo iyo anuu anuu la wasan kan Muusa la socda ayaan hub fadhigis ku sameyn lahaa dabeedna Muusa xiri lahaa ma garad magac hor ku saas ku soo noqonaya ma garad iyaguna markaas ay ogaan lahayd baasha yaani ay kana rag lagu degdegin moqti labaatan nin oo dhex jooga waa buurihii dhexdoodii bay joogaan bay sanad laguma gaarayaba inta hub fadhigis lagu sameeyo Muusa iyo afarta la socdaba jeelka la dhiga ma garad maxaa ku inaga la socdo ma garad macnaha la buuraha dhexdooda lagu xiro moqti yaa iyagoo madaxa ku siday keeni lahayen buura waxay dhabaanka moogtaan marka dee taladii dadkeeni oo way hoos maraysaa baasha halkii laga qabanayna kama qabanayaan marka maxaa loo samaynay laakiin un dheebe ma doontaan usan aaminsanahay wax waliba waqti buu leeyahay saaxiibku muuse maanta soo ergaabo loo soo fadhiyo halkana og oo kalbo loo soo garaacayo iridda waxaani waqti buu leeyahay iska sii ciyaaraan moogtaa adhowbay arki doontaan goor waa maalintaa maxaa saa u sameyn weyneysay maalintaa maxaa waxaa naga qaldamay
حاليد الشايلة يا مركان تلا هينا مركان تمرت هينا تلا ما هين مركان إما كان تلا هينا تمر ما هيا كده عدوان تمقرا مركان ورا خيارتك لا قصبة عبدوية قصبة سمروني سومال لنا مثل وفرت بالله حرمة أركتي يا عقلي يا فكر حرمة حتى ما أقولك روح حسق قلت أنا هالكلام تقول وش ما لولك روح صحيح إنه لو ما هذا كروح وما هذا كرت هذا هو هذا الشو كان صاحب كهيدين إساق أما كان فاميلي كهيدين وخاف معنا يا وتشكر عصام واستلسان وردت كوين يوا مسكحين بعد تطلعوا قبص دي مسكحين تدخل وين مسكح هذا إنه كله هذا الله مسكح هذا ولا كله الله وعينه وإن قابك أهلا يتشام عشان الله الله لا يرى موسى كهك بل ما ينوح ريه بالبات أنا أقول ريه بالبات وقرات مركانيو هدي يو عدد سومالن دون سيناد نقطة حرية فكرك هذا الخاغو سيحي هذا الشرنول ميل بات كسر ديكسا سيد هوس جيت كوانا دو هذا غرنكا جمهورية سومالن ابراك ايسان ولا على يالو دستوركا اي نخود اقنو لباتة هن لقد ايو صدح وسير هن الله قدره ولا على يالو دوين اذكرت اديك لي ما اديك لحوك هاوس عنا يان أنا صغير أنا حديك راح وبع ما مدح لجوجل مي حديك سامح go ahead تعيبوا هذا هو غاب في عن طاي وكون قوس الجوان كسر وجدا لكن سؤاله حيلا راي أبي علي جوهر وحوط تاجر موسى ما إذا فاميلي لما قالت إنيو فاميلي كل إن لاس عانوا لو حد يقول أبها سلاس مساجد كلها ما إذا يسح منهم ما يسح horta mu oran la saxaalada la dumiyo taasi horta waa barambagaanto ogo waxa uu ogaataa qadiyad marka laga hadlayo inaan iyo wiilkiiba ku kala tagay wana duugad adiga iyo walaalkaaga ku kala tagay qasab ma hayna suufaar noqotaan adiga abaha dhaqan wala kala qadiyad weynaanay adduunka laftiisa hibdan iyo kala aragti doonaasho iyo kala fikir doonaasho ku dhisan halka halkeedkayga saantaada furooduna soo eeg suulka iyo qanta dhaxma isku mid baabaya haddana gacantaada ku dayaan waxna way wada qabtaan markaan iyo aabahay haddana kala fikir noqono wax qariib ma aha waaqi saaxiib axmed oo magarad anaa rajaynayaa inuu aragtidayda qaato ugu dambeyn aan aabahayna ma aha wali baa uu beeliga magarad ali jahro ah ma abdullah sheekh abdullah baa uu kuwa masaa al jahr baa kuwa يعني تولد رنتي وحبلن بسجال كبرت قوانين لهت وأنا كجابسة تقدر تروح أنا أقول أنا مثلاً هراء أو يبو إني أسكت شتار ورنتي ما قرأت وربا قريه هي غير بيكايم كهتون تونكم هديد شدال بالجلسة ديكرا يا من هديد شدال بالجلسة ديكرا ده بيكايم يا أكيال بالجلسة ديكرا ما قرأت مركا تانفت جدا هاوش هاس عطواي تولد هدي أقل مدق يهير شبله بحب يرساس بسين كرت لكن ما يحوى مقرات الاحتلال انت على ايغو ان ريد اوت الله هنا مقرات يعني لو تاغين غران مايو ام سوري ناس سياسه ددك او فهمان لكن وحقيقه هدي انت سي لكن ان عبد لهين ما يعنايو سياس ماها يغو سويل عنايو ما حتري يغو سويل قعنت ور ما قعنت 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 عاد صباح ولايو بعتها كذا عليه بيجلسوا عليه نيو كول باي سجال بيروت باكسو برايك شيء نبيرو سجال بيروت باكسو برايك تحلقي عبدوي ما جه حروره سجال بيروت باكسو برايك تحلقي ومصبي هي سومالي أنا ساحين إمو يوغا سومالي لان مركي قوتش عاد لوجش بيجي أيضا بوتاو برو جيست موسى صدق كون ميا ملا بكون ميا قرن من ترد عدد كودا سجال كابلود موسى وأسود يارين أيضا بوديستي وتاعين هي بدن واسينا يا إثيوبيا دول واسينا يا إسسينا وير بانكو قاضي يا سجال كابلود موهو موسى قرن واي نبيرو أي دولة دني ده قرن ويد موسى هدي وأيضا بالسنية لنا عن كلام يعني لا نفهم شيء كذا صعدت مقرت يعني إثيوبيا أيضا كسر بالسنية
دورد انت سؤالني مقرت دورد دحين كذا حكومة هدد شرط حس الشيخ محمد مين اللي قرن ويا ذي شرقولك انت على ان ادريس انتو ايضا صور لستين مصبح ان لم يدأه ان غير عوض المقرت لو قلبي لو صور لستين يقنف تقول والسؤال السويدية هم تنبيرو واي وحنا نسانة هاي دورد دحين اما حكومة دا فدرالك وكفوك تاي عوض عوض عدة كريق قوان كيدا قون كرتا اما عاد كيدا قون كرتا وادرينيرت مقرت غير عوض marka ma waxaan soo muusagartay inuu ciina soo dhisto ayay xukuumadda xasan sheekh maxamed garanweyn waa su'aal aan sweedinay nabi roon ku socday waa su'aal dad badan waa su'aal xaq ah oo dad walba sweedin karaan walaayo absolutely su'aasha laga ma laba labaynayo aan inta aynu weyn garanano may garanway in bala muuse bixiye bala shaqeynayeen aan oo madax salaaxayaan oo ay ogtahay هذا الكيريز الوزارة هو حكنا شيء يعني عوض هذا يجورون وعارن absolutely مركل معنيه اللي ترجمه حتىه دل كان يدد كان يود أرتين بور كما هي حتى هذا الأخلاقيات كسياسة هلكو أبي أحمد ناوله يهاي قبل كعوض التاريخ دي سكالا دقدقة يو كيريز الوزارة إذا ما يدل كوا هذا يجورون وكورن يو يعني بروفيسور سالا بري هراه هذين عيد اللي جي وايو أنا تصالح كسينا يا dhowr jeernaan waan ana karinta waan ka dhawaajiyay moqti 2013kii gobolka awdal dhacday aad weyn ba ka dhacday waxa dhacday dawladda Eritrea oo hoggaaminaya siyaasada fowrqi madaxweynaha uu ka yahay ayaa dooniyo ciidamo oo NFA oo ogaadeen ka jabhadoodiya ayay soo saareen asmara laga soo saaray dood waan doomiya asmara laga soo saaray luqaya laga soo dajiy habeen madow ma wax aqliga uu diidaya dawladda Soomaaliya dhowr doomoontay soo rarto oo ciidan Soomaaliyeeda oo waliba dadkaasi ay soo dhaweynayaan xasaasiyadana ka qabin oo meesha burco iyo Hargeysaan ay ahayn oo awdal laga aaminsan yahay Soomaalinimada iyo dawladda federaalka inay keenin weydo iyada may waliba waxa ku darsatay Nabiil oo hubkii caabud waa dawladdu sheeganeysay laga soo labadii gaari xamuulka aha dowlad baa wadatay dowlad federaal ah wadatay arintaas iyadaa sheeganeysay iyadaa dhahaysay waxani waa magrad marka hadii taaba gal mudug la siin karo iyo hir shabeelle haa u diiday meesan awdal dad iyo SSC dad Soomaaliyeed ahayn oo waliba magrad lagu soo duulan lagu soo yahay oo Muuse ee loo soo toobaray ciidan xukuumadda Xasan ay ka gacan laabaneyso waxba shir qolka waa inaas ku xarkaan iyo wax weyn baa qaldan dowladdu arintaa ka gaabisay lagama laba la gaabisay ma aha way u bareedeen heerka gaarsiisay dadka reeyawda xildhibaanada awdal jooga haddii la xiriir lahaayeen boqolood wada u furakata ay dawladdu ku soo gaari karto xildhibaanadaasi taleefanka dhigta qabsanayaan jufooyinkii reer iyo odayaasha weel hadlayaan lacaga loo dirayaa waxba la abaabulayaa ciidanka halkaas uu imanayaa ku soo dhaweeya laba cali deera kuma hirdideenayo meeshan lagu karbaashayo iyo diyaaradaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Saare iyo awdal maaha taa awdal waxa ku qabsan kara laba maalmood ciidan ma joogo dadka jooga waa dadkay aba xasan sheekh maxamuud lahaayay dalkasi koodi January markii la soo saaxay madaxweyne lahaa ah marka niyo dawladda hadda jirta waxay la shaqeysaa cid kasta oo soo dawladda xalqalad ku ah een gooni goosad ka way la shaqeysaa kuwa buulan jooga way la shaqeysaa cid kasta oo caqabad ku way la shaqeysaa cunayo cid kasta oo midnimada iyo dawladnimada ogol la sida dadka reer oo dal iyo reer SSC iyo dadka iyo badanna way ka cararta xiriir man xiriir ganacsi baa talo marka maxaa meesha jira marka ilaa inta meesha qaranimo iyo sovereignty lama ilaalinayo meesha magaracsi baa jira marka what's going on wallahi meesha ma garan karo wax jira meesha wallahi waa nasiib darro aqabad weyn weey wallahi ma garan karo ma wax laga fikiraya xildhibaanada soo socda een marka ay doorashadu noqotay in qoliga gooni goosadka cod laga raadinayo deeniyo ma garan karo waayo dawlad Eritrea la yiraahaba gobolka awdal ciidan keentay oo dawlad Soomaaliyeed ahayn ma aqligaaga ma gelid ma ka dhaadhacsa dawladda Soomaaliyeed ciidan ma keenin karto awdal ama weeba joogaane raga jooga ee jooga ma hubeyn karto way joogaan moqti shaatiga intaa ma siinaso imiga hadii awdal state shaatiga la siiyo maamulka Soomaaliland iyo maamulka awdal state ba istiliin bal oran lahaa cunayo somog oo iyo maamulka Soomaaliland oo Ethiopia wato maadaama Ethiopia maamulkaasi wato annagu waxaan garab istaagaynaa bay dawladda federaalka oo dhan lahayd maamulka awdal state ciidamo lagu soo daabulo la masari macal jun iyo isbo la keen laha xitaa shaatigi hubka ay ku soo yibsan lahaayeen looma ogola raawda looma ogola shaatiga ilaani imiga dawladdu waa loo fasaxo hubka la soo yibsan kara moqti
شطي بقى لوسو يبسدا موقت هو بقصحة ضي حسبيها أنت شطي قام موقت ولا دورو دوني بحس موقت مركز مرة كنا كرنا وووردين طاي وبحصل ينو إسكارنا ياون وربع أوضل كم هي أقول وحلي وحيونات مني شنو شقيا هذا الكيس هو ناي ولا ترجمي يا سمو رئيس الوزراء وتبديس ولا ترجمي ترسليشن بالغو سمايا رجال بيت كيد كستوي ندشوكته ويا ضيا مقف كنا رئيس الوزراء قبل كي أوضل لورو ما هي هذا يقرر وحكي كشوابي أليس هؤلاء الله وضع ملفي عم بيوح مريان وانا هؤلاء وانو خشق إني أليس قاب قاس حتى لو كشواب موت وبحصل يقول إنت يوم كشواب يا وارحت هذا ذكر رجال بيت كي تشوقي أي عين الله يا بن أدمستريشن كقاب كانوا شقين يا رئيس الوزراء أت نلا يا بن وكاس لاس عنا وزير كريم يقول هيو يو وزير فقي يا ضمان مي مادن هل ضمان مي مادن هالك حس الشيخ محمود مي ماد رئيس الوزراء مي ماد يا وديدا يا كبغيا والله وحي تجي كران عير قابد في شيء إذا ما ليش تيجي فديا أيه وتجي كرانو أحمد كراش بنت اللي ودوله شوبي سكدة صار يا حنا نبيله لما كان وركض وعدي يا نبيله وحوي أنا لما وركض وعدي يا مركا محل لقط بوندي هذا سلطة إذا ما سرد إذا كلها إلا أيه تحسن كقدر يا موسى توبرك هو صار ماضي وهو صار ماضي ما شكو يري أنا وصل كرنا لا شكو يري وصل كرنا يعيد الهو يري ونسلوغني وين هو صار ماضي إذا ما توبرك واو كاني شلي فيديو يدو ذلك السين سوشيال ميديا يالي نبيلو واحد سأمسنا الدولد حكومة دحسة الشيخ محمد أرنت أنا ولا سعتها وأنا كجرب تاجنت هاي سومالي لنا وحلا دها إنه مصدق عنتو قرينا حسن قدرين بكي أنا مني وتحس أنا مسنا وأي فهمت إن لقبت بيرة ما هم وقتها حسن الشيخ محمود مصبي حي سد الضم بولا شقي وما سمته هذه بيان لك أنا خوف كان يقول أرنت هاي نفع نوفا وقرن يا ونوفوي النبي مويل بقى مستوى كبر سودو صاحب سودو مويل سواح ونكسن نبيل إيو وضيقي عناية هالكا وقيت على بدي نواز وقحو معي نيكي عبيب إن لحرو رنتي نوانين أنو كل نيكاس بالين فرصد وين هايستي سوى شخصيا إيو دان يراد الهيرا وضل باي فرصد ay siyan iyaguna fursad ay haysteen bulumiyay maalintii boodboodayay oo laha Soomaaliland ha noolaato maalintaas fursad weyn lumiyay naftiisana ugu heelin laha oo taariikh fiican ka gali laha umada Soomaaliya taariikhdeeda reer awdal la dhalinyaradana mustaqbal iyo wada ay maraan oo iftiin laha horta maalintaas baa waxa bilaabatay haddii aad xasuusataan rumoriska in la xiri doon maalinta wixii ka dambeeyay bilaamad maanta waa la xiray xisbiga uu dhihi jiray waa ka tirsanahay siiri walaha ahaa magacaa xirro ma hal karo isaga dirqi iyo naflacaari wax ku raadinaya kursi ku helo marka ma buuqi karo marka ma filanayno in cid badan ka daba qayliso marka haday sidaa tahay waxa weeyeen reer awdal bay hadda diiradu saaran tahay reer awdal maxay ka oranayaan sidee bay arintan uga falcelinayaan ninkii mujrimkii Muuse Biixina wali waa la joogaa aan u maleeynaa kolay shalay to waa joog falceliskaas reer awdal baa laga rabaa labiilo anigu dadka runtii ilaa waqtigii dalku burburay ilaa maanta in dowlad wax ku daawanayay baan ahay dalkan dowlad kama jirto Soomaaliyeed dowladeena Soomaaliyeed bari hore burburtay ilaa iyo 2000 kiila iyo maanta beesha caalamka dadkan isku qasbaysan waad ogtihiin dawladda Soomaaliya waxa xamar keenay nimankan maanta rabay inay bad qaataan dawladda Soomaaliyeed baa lagu doortay Kenya 2004 kii waxa la yiri hebel oo reer hebel ayaa madaxweyne ka ah ma iimaan karo caasimadda Soomaaliya aakhirkii balaayo iswada saaran oo Itoobiya hoggaaminayso ayaa xamar xoog ku qaaday dawladda hadan joogtana saas bay ku dhalatay wax inaga inaga yimi Soomaaliye iyo dad wada heshiis iyo dad wada hadlay ma ay jiraan sidii baana xaalaynaan loogu degan yahay nimankii qabtayna joogan Ethiopiana sidii bay wada Soomaaliye wali u joog hadii taariikhda two steps back ay dib u galana waliba shalayto aan runtii soo xasuustay mar aan arkay odayaal beel sheeganayo xamar ka hadlaya oo leh hadaanu nahay beel heblaayo qarankan u difaacaynaa waxaanu ka difaacaynaa beel heblaayo xasan shakhsiyo diray oo in ognahay shaale waan dalkan u difaacaynaa waxa u dhaaranayaan beesha baa iyo bakool degan oo iyaguna doraato lahaa Itoobiyaan u rabnaa
waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo meeshiina waxba jirin dhowr jeer ba hadda waxaan ka maqlay dowladda marka waxay u dhaaranayaan baa iyo bakool oo qayb ka mid ah iyo dhan maaha qayb ka mid ah ay yiraahdeen Ethiopia ayaan ka doorbidaynaa inay timaado Egypt meesha Egypt noo imaan lahayd labada beelood marka fuliyoga anigu ma dhageysanay odayaasha hawiye ma waxay toos suudhaheen digidii qolada digliye mariflee soo hadlay baanu aanu dal ka difaacnaa meera mise Ethiopia aanu dal ka difaacnaa meera qolada xildhibaanada ee hadashay iyo nimanka ka dabaaldegay bay iyo bakool dalka laga difaacay afacad maba ay gambamba maba lexlexanba ma garat marka haddii taariikhda aad ogtihiin 1999 ilaa 1991 bay dhaba iyo bakool waxa hayst maxaa saaracay markii uu 96-kii dhinteena waxa la wareegay wiilkiisa Xuseen ilaa bay ilaa iyo afgooye ilaa xamar iyaga isku haystay jamhuuriyadda USC Xuseen haystay 1999-kii amhaara iyo kooxdii RRA oo shaatigu hoggaaminay baa soo galay qabsaday kaakada USC ka saaray ilaa afgooye marka adigu waxa ku weydiinayaa taariikhda waan hayaa taariikhda marka ku soo gabagabeeyay taariikhda ma waan haynaa inaad waan haynaa ma waan haynaa ku sheegaya pointiga ma yaa adigu waxa ku su'aasha ku raacnay waxa weeyii baa waxaynaa taariikhdaas haddii dad Soomaaliyeed qabiil ah hadlaan ilaahan dalka Soomaaliya la difaaco qabiilada Itoobiya la socdaana laga difaaco may ku tacsiin mise ku qaldan halkaas aan rabaa marka inaan isku ka xiro halkaan u socday waa halka by principle qof kasto Soomaali ah Ethiopia waa cadug qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay weyn ku dhalanay walaan ugu aababiyay iyagana sidooda saasaas loogu aababiyay dalka Ethiopia in laga difaaco diyaar ba Soomaali u tahay qof kasto Soomaaliina diyaar ba maxaa khaldan marka maxal keesartu ka qoruntay weey waxa weeye dalkan dadkii markay umadii islaysay oo la kala tala baxay oo la is aamini waayay Ethiopian iyo balaaya la isku soo wada kaxaystay RRA waxay aaminsan tahay qayb ka mid ah inay dhulkooda ku xoreysteen Ethiopian oo ay ka xoreysteen beesha Xasan waa dhibteena haysata weey kuwan hadda leh waddankii iyo badihii baan siinaynaa oo labadayada gobol inay dowlad noqoto baan waxaanu siinaynaa gobol kale oo dad kale islaameed leeyihiin baan Ethiopia siinaynaa si aan anagu dowlad u noqono waxaas soo meeran ba Soomaalida ku dhex jira qofkii yiraahda Soomaaliya ha Ethiopia iska difaaco saaxiib adoo raali ah nimankii aanu ku xoreysteen Tigray baa la oran jiray Tigreega iyagii baa gabdhahooga la qabsanaya la xasuuqaya ma garan marka Ethiopia kiina mahal baan ka dhignaa inagana ma soo qaybnaa dibaatada jirta waa cilada weeye anigu kuma lihi waxaan wa fiican yihiin aniga khalad hayga fahan waa cilada anigu tilmaamaya ciladahan tilmaamaya iyadoo waxaasu jirto marka halkeen looga dhaqaaqi lahaa dhibtan taagin waxaa looga dhaqaaqi lahaa hoggaan Soomaaliyeed oo daacad ah oo waxa weeye dalkan rajo ka qaba oo waliba haysta fursado aad u fara badan waxa kaaga markhaati ah maanta Somaliland British Protectorate Somaliland dhulka la isku oran jiray magaalada Boosaaso 15 km meel u jirta ilaa Ceyri Gaabo waa 350 Garowe ilaa iyo Caynaba dushi waa 170 qarbo maraxadkaas xitaa qarno dhaxmaraayo exactly laamiga Boosaaso iyo qarno dhaxmara gobolka Soolbuus iyo dhaxmaraashan 20 km marka waxa weeye intaas oo dhan maanta maamul baa ka leh dawladdii Soomaaliyeed war waanu idin rabnaa war kaalaya war halkan beenu ka go'aan masiirka Soomaaliya sidii Ethiopia looga difaaci lahaa maybe lay waa diidan madaxweynaha SSC Khatumo